بسم الله الحمد لله بشن جنوري لبكون يستدحي لباطن وحا ايكو استيسان تهي بيل هرومر يوح بدن او قروح بدن بنتنان قدهان وكاقب سومي قارهان مقادة بوساسو وحي نجوغنا مانتي وصدح لاتن كال جنوري جيجي دي ديارة هاي مقادة بوساسو oo qaybtii runweyga ahaa ee lagu kordhiyay xarigjirkeedii iyo qayb kale oo hor leh oo la bilaabi doona haddii Ilaahaydu Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa markii hore mahadis kale ifantiya kale xigi doona oo dekedda iyo goobo kale oo farabadan gigidii garoonkii kubadda iyo wadooyin iyo wax badan oo hormara waxaan leeyahay bulshooyinka reer Puntland farxadaas iyo hormarkaas aanu la qaybsanaynaa reer Boosaaso si gaar ah waxaan leeyahay ilaashada hormarkiina ilaashada amnigiina ilaashada midnimadiina وعن إله سبحانه وتعالى آيات قرآن وحكويري لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وحن لأي مركة رير بنتلان قارهان رير بوساسو نبادا ناس لنوغاله نباد يكال الضنبين مركي أي تمي بمشاريع تاني أي إرمانادين وبدان وفربدان وكبدان انتان وإيمان أيان دين نبادين يمن نبادين نبادين إنو أتكيسن nabad iyo guul baan leeyahay aad baan mahadsantiin wasiir waxaan rabaa inaan kugu daro intaas wasiir Puntland ma ka mid tahay waliba qaybta gobolkan bari markaad fiirso gobolkan ahmiyadda airportkan uu leeyahay iyo strategical ahaanba waxaad nagala wadaagi kartaa aad baan mahadsantahay arintaas waa arin laga wada dhiragsan yahay gegadeena waxa ay dhacdaa geographically dhul strategy ah waxa dusheeda mara wadooyinka ay diyaaraduhu ay ku gooshaan kuwooda ugu muhiimsan oo ugu jaamka badan waxaan leeyahay garoonkani waxa uu noqon doonaa garoon caalami ah fursadahaasna hadduu Ilaahay ka faa'iideysto habna waa uu noqon doonaa oo badeecadaha iyo kaargooga laftigeeda la isku weydaarsado marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan wuxuu u noqon doonaa garoon wax ku soo kordhiya Puntland si gaar ah wuxuu noqon doonaa garoonmada ugu horeeya oo ugu macnaha badan oo ugu zaxmada iyo ciriirka badan aad baan u mahadsantiin siyaasadda jirto hadda garoonkan lagu daray maxaad nooga sheegi kartaa inta aan hadda sheegay baa hadda garoonka ka muuqata oo soo kormeeray waa qaybta labaad ee runwayga oo aad muhiim u ah maxay yeelay diyaaradaha qaybtood runwaygii qaybtii hore kaliya kuma aysan filayn marka qayb cusub baa lagu daray waxaa lagu daray hangarro waaweyn oo diyaaradaha laftigooda lagu maintenance si garayn karo lagu xareyn karo waxaa dhismi doona oo hadda gacanta lagu hayaa meelihii waaweynaa ee coolant system ka ah waxyaabaha ama badda laga keeno ama xoolahan la gowraco oo isleytarada iyo laga keeno lagu kaydin lahaa oo halkaa laga dhoofin lahaa waxaa sidoo kale ka socda hoteelkii caalamiga ahaa oo Boosaaso International Hotel Airport Hotel isagana meel fiican buu marayaa marka waxaan oran karaa wax badan oo qurux badan oo isdaba jooga baa ka muuqda Ilaahay subxaana tacaala waxaan ka rajaynaynaa si qurux badan oo nabadgelya inay dhammaantood ku dhammaadaan ogtahay macaamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 8886 akoonkaaga bangiga Salaam حدق لعقتا الدريسو كدبنا أفرقس كوقور معلومات كاقفا فاهنتا لعقتا الدقي سيد سيادو هشو تحراع قالي اللمبر سيريت كاقا سهلكا سيادو دقا تيد لعقتا واو معمل واد كوكو ليس تينا دقا تلعق أكون كاقا كون راحيسو استعمال أديق يدا سلام بانك